way adigu fanaanad baa tahay siyaasiyad ma tihid imika xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ka gudbay dad badan waxay isweydiinayaan ama ay aaminsan yihiin saahra mihradada ku ilaashanaysaa inay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ka dhawaato dadkan waxa uu jiraa inaan qaawanina ma soo gasho inaan surwaal soo xirataana ma soo gasho anuu cidna la xumeeyaan Soomaaliland darbaanahay Soomaaliweyn anuu mas'uul kama yihiin anuu Soomaaliland darbaanahay Soomaaliland darbaan soo halgamay siyaasadana halkaasan ka soo galay dhowr iyo 30 sano ka hor ayaan siyaasadda soo galay wax alleyaal waxay iga qaadi karaan ma jirto madaxweyne Muuse Biixiye hadii dhornayaan iska qaldan marka waxaan inaad soo wareysato adiga laftigaaga Google ka eegto saahra halgan waxay ahaan jirtay weeyaan ma aha maanta isoniga ku sheegay anuu maan xirin dawladda xidhay aragtidaanu aragti kuwaba yeelan karaa waa xukuumad iyo waxa sheegtay in hay'ad diiniye iyo ciidamada xireen goobtaadu waa goob dilo garanayo waa goob caweys waa goob fan waa goob heeseed maxay ka duwan tahay taas ugbeed adiguna wariyinimadaada yaanay kula tagin waa xuskaad igu tiri oon ku weydiinayaa hadda barbarkayga waxa taagan saar halgan oo kamida bahda fanka iyo bahda mujaahidinta ba saaka waxay ka soo qayb gashay xuskii mujaahidinta goor isaga oo soo dhawaynaya bal xuskan iyo ahmiyadu ku leeyay wax alleyaal waxay iga qaadi karaan ma jirto doon maalinta joogin inaad maanta ay waraysato oo di hor taagantay aniga muhiimadeedu waa taa een xuska noo xumudan yahay in la xasuusiyo dhalinyarada idinkoo kale in rag qayrkiinii ay dalkan u soo halgameen oo dhinteen ama laba sano ama saddex sano idinka weyn maantana marka lagu daro dhowr iyo afarta ka sano iyagoo 20 jira maantana dhowr iyo 60 sii maraya marka farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xasuusinana dadka dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray in la xasuusiyo in la xasuusnaado waxay muhiim u tahay inuu dalku hore u socdo laakiin hadii la xasuusan waayo wixii la soo maray lama xasuusanayo waxa maanta taagan ee way saar hadaan ku idiyo su'aal ka baxsan mowduucan ee xuska ee waxa jirtay dhawaan waxa la xiray mid ka mid ah bahda fanka oo fanaanadu adres la yiraahdo aduguna waxa tii milkiyaha meerada heeda dhowr oo aan garanayno shaqadeeda dad badan waxay aad kugu dhaliilayeen in meheradaada ay la mid tahay goobaha waxyaalihii lagu eedeeyo kale u badan waxa ka mid ahaa ay booliisku ku eedeeyeen dhaqan xumo meheradaadu ay saas ugu dadku ku eedeeyeen bal dadka meheradaa arintaa ku eedeeyeen maxaad ayda iska difaacaysaa meherada ka difaacaysaa horta inamada ilmaadeerada eedeeyay xildhibaan iyo salaadiin ba way leeyihiin waxaan u maleynayaa way ka hoosteen way hidhoor anigu hooyaan hoo hablan leeyahay marka inaan qaawanina ma soo gasho inaan surwaal soo xirataana ma soo gasho ugbaadna dii xukuumadeeda xiratay taa iyaga la weydiin doonaa sababta loo xidhay waxa lagu xidhay adigoo kaliyana maahay qof walibana uu weydiiyaa maxay ahayd aanu fanaaninta mas'uul ka mahayn anuu hidhoor baan mas'uul ka ahay hidhoor dad sharaf leh oo karaamo leh oo maxay ahayd dhalinyaro iyo waayeel bale ayaa yimaada qofkii doonayna nala soo eegaa maxay ahayd wuu iman karaa iyadoo la caweynayo iman karaa wuu eegi karaa laakiin in xataa cirdigayga sharaftayda anigu hooyo oo hablale in maxay ahayd iyaguna ay hablaleeyeen meel kaga dhacaan oo yidhaahdaan in amiya dhalinyara la isugu keenayo iyo habliyeena ma la isugu keenayo waxan baa lagu sameeyaa waxa weeyaan xataa maxay ahayd kumaba wanaagsanaba afka xildhibaan iyo afka suldaan midnaba kuma wanaagsana marka inamada ilmaadirada waxaan leeyahay way idinka qaldantahay meel kale ka raadiye way xildhibaanadaas iyo salaadintaa sheegtay ee meheradaada arrinka dhaqmada ku eediyay haddii arrinka ka laaban waxa talaabo qaadaysaa saarahan waxba ma qaadayo iyaguna sharaf dhac u tahay waxaan qaadi karaa ma jiro waa Hargeysaan ku dhasho Hargeysaan ka dhisto Hargeysaan dhex jooga marka waxaan ogahay iyaguna baafkiiska xumeen aniga waxba iga qaadi karaan wax alleyaal waxay iga qaadi karaan ma jirto laakiin iyaga sharaf dhac u tahay waa hablay leeyihiin iyaguba ma faantay anna inaan toodi baanahay marka waxa kaloo dhan iska dhaafto id saara halgan iska dhaafto id hidadhowr iska dhaafto anba inaan toodi baanahay waana salaadiinteydii waana xildhibaanadaydii laakiin qaranka iyo hidadhowr yaanay isaga qaldamin qaranka iyo hidadhowr yaanay isaga qaldamin madaxweyne Muuse Biixiye hidadhowr yaanay isaga qaldamin mucaaridnimada iyo hidadhowr yaanay isaga qaldamin way adigu fanaanad baa tahay siyaasiyad ma tihid imika xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ka gudbay dad badan waxay isweydiinayaan ama ay aaminsan yihiin saahra mihradada ku ilaashanaysaa inay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ka dhawaato dadkan waxa uu jawaabaysaa anigu mihradada kuma ilaashanayaa anigoo inaan yaro dhalinyaro 20 jir gaarin ayaan siyaasad galay dadkan maanta galay ee daaqada gaariga ka tareenka socda ku soo booday waxaan leeyahay siyaasadda soo barta siyaasaddu ma aha in mikrofoon la qaato tiyo hadiina la qabta nala daldalayo ayaan siyaasadda galay marka waxaan inaad soo wareysato adiga laftigaaga Google ka eegto saahra halgan waxay ahaan jirtay weeyaan ma aha maanta in la yiraahdo fanaanad baa toos siyaasad imisa nino
بايع مشتري أي أي سياسة دكتورة واي تايدو وغا وغا موقتا وحوين ملاذة دمارنة ماذا؟ أدوك فنانة باتهاي متجيد سياسي متجيد فنانين كنا برشدة نمرد حمية هاي حسبيا ذا معارض كا سياسيين تا برشدة أنا عندنا برد حمية أنا سومال لاندر بان هاي سومال سومالوين أنا مسؤول كمي أنا سومال لاندر بان هاي سومال لاندر أنا سوهل كمي سياسة أنا هالك أصلا كسوق عليه دور صدنا سنة كهرة إن سياسة تسوق عليه مركا سياسة دماهم ماشان قرافتن كان معها ودبين حرجين فنانة وبد أركسان حرجين إذا مدي بليز كل إذا محمد اللوجي بل كسر هانس هذا وركتها يسوني كوشة غي أنا ما نحرد دولة ده حداي دولة مر أنا أركتك وبايا لان كرباوي حكومة ديو ي ي هي أتبع أي حداي محي هيدايا دينية مركا هدي أي حرنت هاي هدي اللي سوى دينية يبا دتك حداي بيو تعالى وي واحد شايتين هاي دينية إذا ما ده حرين قاب هذا وقاب دل قرني وقاب عويس وقاب فن وقاب هيسد محي كده وانت هاي تاس وبد ده قاب تي دت قاونين ما سوى قلعان ما فهمت إلى واحد يقول إيه ديني تد قاوم بقى ماشان يما ده أنا جي على تردين إيه ديني تد قاوم بقى يما ده ده أنا رحنا بقى يما ده ده هالكل هالكل وحالك ده لا إنما ده سوى قلدم أنا الله سوى هديه أدي قلنا وري إنما ده هذا يعني كل تجين واحد حس كادي قتري أم كوي ديني يا أنا قدرت كدرت حرنا ميهي تدخلت خدمة سعودية ميهي أنا جس هلا هالكم بالليلة سياسية نوانة فنانة نوانة بعمشتر نوانة تعلبت قاي ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121